السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دو علم جماعة أكاديمي. واحد كبر 10 كني waxaan hada ka war hadal ballan qaadnay 110 ama wixii dheer 10 kan wuxuu noqon doonaa kii saddexaad conversation wada sheekaysi marka conversationadan kuma arki doontid biyaga buug ku qoran ama inaad hesho ay adag tahay si gaaraan soo xulla sidoo kale waxaan isku diiday doonaa dadka madaxda adduunka iyo dadkan eliteska leeyahay ama leaderska hadaladooda iyagana intaan soo qaadanay inaan bartan soo gelino sidoo kale soo san kartaa mowduuca jeceshay laga hadlana hadda soo codsato waa sideeda waxaan ka soo diyaarin doonaa insha Allah ta'ala fadlan subscribe iyo like saan toban content u gaadhno insha Allah ta'ala tankana gaarsiya saan anaguna moraalka iyo hay'ad ashara saxii ku soo gelino waa macallin Mustafa idalla ku soo dhaw 10 ka caawa conversation wada sheekaysi inta la isida lagu sheegmay wuxuu yiri as you are aware of sida aad ka war hayso ama aad ka war qabto every one of us qof kasto inaga midi has a special character waxa uu leeyahay dabeecad u gaar ah waa xaqiiq he labha hado or she dadka hado kaaso is different from kaga duwan yahay all other human beings dhamaan aadamaha kale oo dhan adduunka dad qof la dabeecad ma joogo so sida daraadeed how that it sound to you sida bay aad u aragtaa if you give me hadii aad iga siiso ama iga siin lahayd a brief comment faala geesinimo leh about your taaso ku saabsan your real character dabeecadaada dhabta ah hadaad iga siiso saarka marka how does it sound to you son cod noqota laakiin halka markay ku jirto jumlada markay ku jirto how does it sound to you sideeba codkaasi macnaha ku muuqda waa sideeba aad u aragtaa oo Soomaaliyan as you are aware of sidaad ka warqabtaan every one of us qof kasto inaga midi has a special character wuxuu leeyahay dabeecad u gaar ah he or she isaga ha noqdo ama iyada is different from taas uu kaga duwan yahay all other human beings dhamaan aadamaha kale so how does it sound to you sidabe kula muuqata if you give me hadad iga siisay brief comment faalo geesinimo leh about your real character dabeecadaada saxda ah hadad iga siiso seebaad u aragtaa b wuxuu yiri well waa hagaag it seems to me quite nice idea aniga waxa ila muuqata fikrad wanaagsan oo sax although inkasto I dislike aanan kaba helinba ama aanan jeclayn praising myself in aan amaano nafsadayda as the old English proverb goes halkaas ay tiraahdaa maahba Ingiriis oo hore self praise has no recommendation self praise nafsadaada amaanta has no recommendation qiimaha lahaanayso self praise has no recommendation af Soomaalihan maahmaada ugu dhow maxay noqonaysaa nin isfaashay waa riis nuugtay ka dhigantay self praise has no recommendation hadii la yiraahdo nin isfaashay waa riis nuugtay okay wuxuu yiri I am a religious person anigu waxaan ahay qof diin leh qof diinta ku xeel dheer baan diin leh I am a fairy marka qof diin leh muxuu ka wadaa qof waxa jira waa muslim laakiin mu'min maaha macnaha cibaadada muslim waa la noqon karaa laakiin mu'min saa ku noqota wadaagti I am a religious person waxaan ahay qof diin leh I am anigu a very strict waxaan ahay mid aad ugu adag the rules xeerarka of my religion diintayda I am anigu an honest person waxaan ahay qof daacad ah marka honesty baad u qoraysaa honesty inaad ugu dhawaaqaysaa I am an honest person waxaan ahay qof daacad ah because maxaa yeelay I do not betray faraha lama galo people dadka I am a polite person waxaan ahay qof akhlaaq leh because maxaa yeelay I do not abuse people dadka ma aflagaadeeyo ma caayo I never backbite weligay dhabarka kama xagan or slander ama qof dhabarkiisa wax kama sheegin I do not transgress anigu kuma xadgudbo people's dignity dadka sharaftooda I do not say mana ilaahdo rude and offensive remarks to the people rude wax dhiba offensive oo weerar ku ah remarks to the people hadalada dadka soo sad daraadeed marka halkaas uu noogu joogaya waxaad sameynaysaa erayada
ereygaad fahmid insha Allah commentigaad ku soo qori si aan kugu fasilo marka intaas inoogu joog doona kana wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad marka si uu silsilad socotoodu la xiriirto haday naqaan hadii hadda gadaal kaga soo biirtay laba kan ka horeeyay baa jira kana waa kii saddexaad insha Allah hadda kadib la soco. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.